I'm here on the instructions of all African writers in the continent and in the diaspora. And my duty is very short. It is to recognize and to appreciate the contribution of Somaliland to the improvement of literature, reading and writing on the African continent. And in view of this, I've been mandated to award to the President the Grand Patron of the Arts Award of Africa. Mr. President. kulankan cashada ahaa ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu sameeyay martida ka qayb galaysa sanadkan bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay soo dhaweyn maamusid iyo inay dhawada ku arkaan xaaladda dhabta ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Jaamac Muuse Jaamac gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo halkaasii ka hadlay kaasi oo si diiran u soo dhaweeyay martida sharafta lahayd ee ka qayb gashay kulankaasi It was 16 years of what I call resistance of young people who wanted to resist the label that has been given as an oral society Dr. Jaamac waxa uu si qoto dheer u faafayay aasaaska xarunta dhaqanka ee Hargeysa siiba qabashada buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa iyo maraxilka ay soo martay waxa uu mahadnaqay dhamaanba dhalinyarada kala duwan ee reer Soomaaliland ee sanad kasta ka qayb gala bandhigga buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa aqoonyahan lamuunba oo ka mid ah martidii ka qayb gashay kulankaasi cashada ah ee madaxweynaha Soomaaliland u fidiyay martidaasi ayaa waxa uu yiri visitors from different countries and the young men and women who have arrived here from different parts of Somaliland let me on behalf of those who are here say how glad I am soo booqdayaasha ka kala yimid wadamada kala duwan ee caalamka iyo dhalinyarada rag iyo haween kale ee halkan yimid kana kala yimid meelaha kala gedisan ee Soomaaliland waxaan doonayaa inaan idaahdo sida aan ugu faraxsanahay cidda aan ahay iyo inaan ka qayb galo bandhigga caalamiga ah ee buugaagta ee Hargeysa waxa uu dhalinyarada iyo halabuurka uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarka isagoo u soo jeediyay inay halkaas ka sii wadaan detractors madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa martidaasi ku soo dhaweeyay xarunta qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland waxaana uu yiri It's my great pleasure to welcome you and the Republic of Somaliland onto the biggest art and cultural celebration waxay tahay farxad inaan halkan idinku soo dhaweeyay idinka gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo aan u dabaaldegayno xarunta ugu weyn farshaxanka dhaqanka iyo soo bandhigida buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa I would like to thank the organizers of the creating this annual platform that has showcased Somaliland's true color which is welcoming peaceful loving and people of artistically rich culture of Somaliland waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo qabanqaabiyasha iyo baahda halabuurka ee ka qayb galaya bandhigga buugaagta ee caalamiga ah ee Hargeysa taasi oo rajaynayaa in halkaas ku soo bandhigi doonaan doodaha jamhuuriyadda Soomaaliland kuna tusi doonaan martida ka qayb galaysa kulankaasi muuqaalka runta ee Soomaaliland leedahay taasi oo soo dhaweynaysa tilmaamaysana sida ay shacabka Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland u jecel yihiin nabadda dadkeeduna u yihiin kuwa qani ku ah hibana u leh farshaxanka dhaqanka iyo halabuurka noocyadiisa kala duwan ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mar kale halkaas ku soo dhaweeyay dhammaan xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay cashadaasi oo ay ka mid ahaayeen safiiro, abwaaniin, qorayaal, cilmi baarayaal iyo xubno kale oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada
ugu dambeyntii ayaa ururka qorayada Afrika waxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkaas ku gudoonsiiyeen bilad iyo shahaado sharaf Somali la ane, Somali la ane. Distorka ila lintis,